ina aanay maanta mar labaad in kan aanay nagu dhicin kul hadaan magti hore la soo qii waahin waa ogeydeeno boqolkiiba 200 waxa la aaminsan yahay inuu electric u gubay xaalad koolan aan u ahayn mid shor sababi kara aan u ahayn oo si walba looga taxadiray in shiraay goon halkan keenaan shirkadeeduna ma warka u hoggaansamay weeda anagoo laamaha kale amniga ee dawladda la kaashanayna dawladdu waxa kale oo jiraada war xul ku galay xabsi kugu reeb halkii dabkeena galay dacabsadu inagu rabeen inagu ka gaashamayna waxa uu sameeyayna waxba waxaan nahay adeegyashii de bulshadaana iyaga waxaan iska leh cashuurtoodi weeye maanta bisha 10aad 24 tahay maalin isniina waxaan kormeer ku soo marnay qaybaha kala duwan ee suuqa ka kooban yahay gobonimo suuqa gobonimo runtii waa ganacsi weyn baa yaalla somaliland ee oo dhan baa ku ganacsata waa suuq weyn oo ballaadhan waa suuq u dhigma suuqii naga gubtay waa ahayn runtii waxaanu daraaseynaynay xaaladda nololeed amba dhaqaale amba sida uu ganacsi uu u socdo ganacsiga kala duwan ee kala duwan ee ka socdana waanu soo wada kormeernay runtii wacyigelin baanu halkan ka wadnay maanta ilaa maalmahan la soconaysay maalmaha inta hadheer soconaysa dhammaan qaybaha suuqa deetaay suuqa hilibleyda suuqa khudaarta caanaha bacdlaha noocyadu ka kooban yahay oo dhan ilaa xisbiga ilaa galbeedkiisa waanu soo marnay runtii waxaan kusoo aragnay ganacsi kala duwan oo isdhex yaala oo aan kala soconayn isla markaana haddii ay khatari dhacdo alaynaguma keenay tii waaheen oo kale inay noqonayso oon waaheen kale ilahay isa lakin waxaan ka baryaynaa inaanu nagu keenin walow khataro badan galay marar badan waynu ku guulaysanay innaga oo wax ka baranayna dhibaatadii inaga soo gaadhay innagoo ku wacyi qaadanayna oo ay tahay aayaad cadcad oo ina hor yaalla ay horteenna ka dhacay in hantideennii magaalada Hargeysa horteenna ku shuf beeshay wayna waxba ka qaban kara ahayn ilaahun baynu la kaashanay ilaahay dabka intaa suuqa ku daaya waxaan lahay habeenkii ilaahu intaas ugu joojiya dadka iyo guryaha kale inta kale nooga badbaadi taa ilaahay waa naga aqbalay insha allahu tacaala waynu ka soo kaban doonaa waxaynu nahay ummad dadaasha karti badan ganacsiga ku wanaagsan qalbi wanaagsan islaama insha allahu waynu ka soo kaban doonaa maalmo badan insha allahu tacaala dhibka gaadhay waxaan uun halkan maanta u nimid ganacsiga halkan yaalla ee kale inaanu inagaga dhicin halkii markii hore u maray waxaanu halkan ku wacyigelinaynaa bulsho weynta halkan reer Soomaaliyeena ku ganacsata inay u hoggaamsamaan ama wiirta la farayo ee dantooda ee naftooda ah ee badbaadadooda ah oo ah in dariiqadii xadidda allaba wax inaguma keenahay wax dhacaan loo soo mari lahaa baabuurtu mari lahayd dabdab isku mari lahaa dadku ka baxsan lahaayeen ay ka bixi lahayd arsaaqadu ma taallo waddada arsaaqadu ma taallo inaad waddooyinka ku durugto ood alaabtaada inta badan bannaanka dhigto arsaaqada ilaahay kuu qoray meel kastood joogto way kugu imanaysaa amba 2 mitir ku ganacsan amba 5 mitir amba 6 mitiro arsaaqadu mar walba waa wax qoran oo wax weyn ilaahay ugu talagalay inta ganacsigaaga uu ku beegayo maadaama sidaa tahay waxaan halkan iclaanka ugu weyn ujeedinaynaa inay waddada dadku ay banneeyaan oo guryihii la dhisay ee dowladdii ku jiraan inta dhismuhu yahay ay ku koobnaadaan oo fiyaaradda iyo dhismaha ay kordhinta ku sameeyeen iyo durkinta iyo ballaarinta ay ku sameeyeen inay iska laabaan oo intaa iska soo koobaan si aynu khataraha faraha badan ee laga digayo aynu u gaadhno aynu uga badbaadno maalinta Khamiista ah oo ah maalin runtii ku asteysan sidii horeba aynu usoo wadnay sanad iyo dheeraad maalinta nadaafadda magaalada Hargeysa oo Khamiis kasta oo bil u dambeysa aynu qabanno waxaanu targetka ka dhiganay ama ujeedada ugu weyn aanu ka dhiganay suuqa gobonimo inuu noqdo maalintaasi banayntiisa daba iyo dacal koonfur iyo galbeed bari iyo waqooyi in ay cagafyada dowladda hoose ay banneeyaan iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynaha kale ee ku ganacsaday kuwa kale reer Hargeysaba ila an yakuna cibra bayna hortaala wixii aynu inagu dhacay bayn dee ka gaashaamanayna soomaaliduna waxay tiraahdaa wardeen muumin god laba jeer lagama wada qaniino dawayno nacasimo in mar labaatii oo kale inagu dhacdo soomaalidu waxaa kaloo tiraahdaa war col ku galay cabsi kugu reeb halkii dabkeena galay dacabsidu inagu reeb inagu ka gaashaamanayna waxa uu sameynaynaa runtii anagu waxaan u soconnaa waa cadaalad
مهردنا كدر كمينا منا كدر كمينا تدكو واسكو كايمد وأود ولا علو وريس ماليلان إنه وده جناح سدان وده تجاران وده فجادان وبليون ريس كادون ككبيران وأشعل لهاي دول هوسا وكابينا عديد يعني أرجنو وكابينا وحكتين وجبهينين وساعدينا حاجة في ذكوا وحبربريون ما هي حتى علبتي كوك على الكران باورت دول دوسا علبتي كوك على الكران شغالة دول دوسا وكل هذا الكران وكل هذا السكران وحبا وحنا أديجياش يدي برشلونة يجا وحنا سكله عشور تودي وعي ووحيد يجا محن كنا مركورة وحلو وكمانه أنت اسمان دوني هل كان المانع إعلان كتشدينه أرنت كله وقمهم سنة دوني نينا يدنا هل كان إعلام كلا يكن وقت وحوي شركة ده الليركا سوقا يجونا كجناح سدا ورحت هولها كلا هي نودم يعني مجال ده كلا سوقا دبهبين تيس سوقا نينا كابتة إلكتريستي عن بالليركا waxaanu rabnaa inay raacdo banaynta suuqan oo layr ku haboon oo safe ah oo amaan ah oo laga nabad galay oo alla qadartii mooyaan isla keen aanu dayac ku imanin waxa xaliga soo galaya wanaagsan yahay quality-giisu fiican yahay diirkii leeyahay xalig hoolan aanu ahayn mid shor sababi kara aanu ahayn oo si walba looga taxadiray in shiraay gun halkan keenan shirkadeeduna ma warka uu hoggaansamo weeyda annagoo laamaha kale amniga ee dawladda la kaashanayna sida gudida tamarta iyo laamaha kale amniga waxaanu doonaynaa inaan talaabo ka qaadno isla laakiin intaana talaabo iman intaana sharci fulin iman intaana karjaja iman intaana la jojoob iman inta ayagana hawada waxaan u marinayaa war suuqii waa heen waa ogeydeeno boqolkiiba 200 wax la aaminsan yahay inuu electric gubey in aanay maanta mar labaad in kanaanay ugu dhicin kala hadaan magti hore la idin qabsanayeen oo bal sadambe tadambaan oo isla halaga ina ka diyaar garowba mulkiyashaan u mareenana ganacsatadaan u mareenana wada tirii Soomaaliyana waxaan leenahay halkan wixii aan kaga ganacsan lahaydeen dehan noqday wax amaana oo aan fi aakhiraba aan ku keenahayn wax een mad dhibaateeya haddii wal wada wal guudiin kara wal isla xisaabtami kara waxaan u mahadnaqay gudida garbaha ee ka fadhida suuqa waheen suuqa een gobnimo onlay runtii maalinta khamiista waxaan looga baahanyahay inaynu gobnimo qaadano سوق أو تمامايو إن مجلس سيدا في عنا وش قيسين وعي جلسين وقبل برتاعنتين وكم حد علينا السلام عليكم السلام عليكم وحنو شاء الله يود الشركين قوي سهاني هو أقلاني إنترنت ضعيف ووقت جينا في عن إنك قاعد يارو دل بيت إنترنت كفيبركو أهم ذحوار بدن إسكو حلين لما ددال بدن قرأ 818 سعد نوبي حبناتو